hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ku daawan doontaan waxa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ka soo diray furmaha dagaalka iyo dhaqaaq ciidan oo halkaas ka socda muxuu yahay qorshaha madaxweynaha halkaas uu ka bilaabay iyo howlgalada dib u bilaabanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo Soomaaliya fariin culus oo ballanqaad u soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadaha soo aadan ku wajahan dal carbeed haddaba safarka ra'iisul wasaaraha halkee ayuu ku jeedaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo heshiisiinaya laba wadan oo dagaal uu ka dhaxeeyo Qatar iyo Masar oo mar kale bilaabaya xabad joojintii Hamas iyo Israa'il iyo warar kale ee caalamka ugu waaweyn ayaa daawad doonta ugu horeyn aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeelaha dhexe waxa uu ka soo diray fariin oo ciwaankeedu ahaa Soomaaliya waa ay ku guuleysanaysa ama ka guuleysanaysa cadawga qawaarijta ah ee dagaalka ku jira hadii Alla idmo madaxweynaha oo shalay iyo darraad ku sugnaa diida dagaalka deegaanka Wargaadi ayaa u kuur galay xaaladda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale furimaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaanka Wargaadi ee Shabeelaha dhexe kulamo waxuu kula qaatay odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale hormuudka bulshada deegaankaasi madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolka kaga harsan yihiin argagixisada Al-Shabaab sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka reer Wargaadi uga warbixiyay sida ay dowladdu u diyaarisay qalabka gaadiidka xarumaha ciidan iyo sidoo kale hubka lagu dhameystiri lahaa xoreynta dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray saldhigga military ee laga hirgeliyay deegaanka Wargaadi kaasi oo aad u weyn una fududeynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka iyo dhameystirka howlgalka dalka lagaga xoreynayo kooxaha argagixisada ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tuutaha u xirtay halganka xoreynta dalka waxaana socda qorshe dib loogu abaabulayo dagaalka iyada oo dhowaan la qorsheeyay in dhowr jiho ay ciidamadu ka dhaqaaqaan si loo gaaro goobaha ay Al-Shabaab kaga dhuumaaleysanayaan gobolka Shabeelaha dhexe si gaar ah gobollada dalka oo dhan waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu dhageystay baahiyaha ay qabaan ciidamada xoogga dalka ee u baxay bacsiga qawaarijta Al-Shabaab wuxuuna saraakiisha siiyey waajibaad dagaal si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ambabaxay diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Soomaaliya iyada oo diyaaradaasi uu waday wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed taariikhda ayayna gashay markii ugu horreysay burburkii kadib in diyaarada ay leeyihiin Soomaaliya howlgalladii ay qayb ka noqonayaan ama ay dagaal u ambabaxayaan sidoo kalena ay ka qayb noqdeen munaasabadihii iyo fantasiyihii ka dhacay Muqdisho ee 1 Luulyo ama 7-daadkii xorriyadda maalintii ugu dambeysay lagu gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee howlgalada loo xoojin lahaa iyada oo ujeedka ugu weyn dagaalka hadda uu yahay sidii madaxweynaha mar kale uu cagta loo saari lahaa ama uu loogu dhaqaaqi lahaa dhabihii guulaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ugu hagay ciidanka dowladda waxaana dhaqdhaqaaqyo culus laga soo warinayaa Shabeelaha dhexe oo tan iyo shalay ka socdeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka waxa ay markaasi si isku mid ah ugala hadlay arrintan dagaalka dhowaan ayaana la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo wajiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid kaasi oo kooxda siiyey nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan iyaga oo weerar ogaal celina ku qaaday deegaano hore looga qabsaday argagixisada Al-Shabaab wajigoodii koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday waxaa laga xoreeyey guulo wax ku oolana looga gaaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabku hubeysan ay dagaal adag la galeen kooxda waxaana laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhaca Shabeelaha dhexe Galmudug Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed wajiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda argagixisada ah looga sifeeyey deegaanada hadda ay dalka kaga harsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tuutaha u xirtay oo jiidda hore ee dagaalka u tegay sidii argagixisada Al-Shabaab dalka looga xorin lahaa.
isla wararka howlgalada intaynu ka bixinna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa fariin u soo diray dawladda Soomaaliya fariin qoraal ah u soo diray madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden oo nuqul ka mid ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee soo gaarsiisay safaaradda dawladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyay garab istaaga guulaha Soomaaliya ka gaartay dawlad dhiska iyo sidoo kale tahniyada dabaaldegga maalmaha taariikhiga ah ee xurriyadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Biden waxa uu ugu horeen uu ku bilaabay dambaalkiisa mudane madaxweyne anigoo ka wakiil ah shacabka Mareykanka waxaan shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ugu hambalyeen inaan xuska sanad guuradii 64 ee maalinta xurriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku bogaadiyay Soomaaliya horumarka dawladda federaalka ka sameysay dawlad dhiska. Waxaana Mareykanku uu tallaabo tusaale cad ku tilmaamay doorashada Soomaaliya loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyay howlgallada xoreynta ah ee dalka ka socda isaga oo markaas caddeeyey in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dalka ay ku xoroobi karaan cid walba oo dhibaato ku ah. Biden waxa uu muujiyey inuu garab taagan yahay dawladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda isagoo sheegay in marnaba aysan ka hari doonin oo ay sii garab taagnaan doonaan waxaana uu ku bogaadiyey howlgallada iyo dadaalka qaran ee xilligan socda. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo in saacadaha soo socda ay safar dibadeed u aanbabaxaan sida ay markaasi xaqiijeen xogo ka soo baxaya xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku sii jeeda magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dalkaasi carbeed. Xamse waxaa socdaalkan ku wehelin doona xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiskiisa iyaga oo wada hadallo la soo yeelan doona madaxda dawladda Ciraaq. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doona arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga Soomaaliya iyo Ciraaq. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in madaxda labada waddan ay si gaar ah wadahadaladooda diiradda ugu saari doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo halis badan ku haya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safarro ku bixinayay qaar ka mid ah waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya waxaana ugu dambeyn booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka dariska ah ee Kenya. Waxaa sidoo kale uu ambabaxay safarro kale oo dibadeed isaga oo ka qayb galay shirar caalami ah oo uu ku matalayay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana haatan diiradda saaraysa horumarinta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda iyada oo door muuqda ku leh fagaarayaasha caalamka si ay wax ula qaybsato dalalka lamidka ah ee dhiggeeda ah. Akhbaraadka caalamka markaan haddii aynu eegnana madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bilaabay dhexdhexaadin mar kale uu dhexdhexaadinayo dalal dagaal uu ka dhexeeyo ama labo waddan oo dagaalamaya oo ah Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in dowladdiisa diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo u dhexeeyo dagaal daba dheeraaday dhiig badanna ku daatay. Erdogan oo kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay dhammaystir iyo sidoo kale xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uuna xusay in nabadayn cadaalad ah oo ku habboon labada dhinac la sameyn karo. Erdogan ayaana wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulan laysugu keenaya labada dhinac iyo nabadaynta halkan waxa ka socda ama sida markaasi lagu sheegayba. Erdogan sidoo kale waxa uu isna wadaa ama isla qorshahaasi mid la mid a uu ku wadaa Gaza sidii looga dhaqangelin lahaa xabad joojin. ugu dambeyntiina Qatar iyo Masar ayaa markii ugu horreysay bilooyin kadib sheegay in aysan si niyadsan ah u filaynin heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro Gaza, iyada oo Xamaas ay xaqiijisay inay jiraan soo jeedin macquul ah oo ka imaan karta dhexdhexaadiyaasha, halka Israa'iil ay sheegeen in ay dib u eegis ku waddo Mossad soo jeedintii laga soo bandhigay ama lasoo bandhigay. Labada dhinac ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay sheegayeen inuu jiro rabitaan ah in heshiis la gaaro, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in weli ay jiraan caqabado waaweyn sida ay ku warantay Al Jazeera. Waxaa isbedelay
أما إسبدل لغسو ورين أيا إسرائيليين تألفتو دا أو رادين أيا إن أي ميس كي مادان سببتو غوينا واحاي تهي تطبضان أو لغهيشتنا تنياهو إمام الكيسا واحانا لغو دليعي رجل وزارها دالك إسرائيل أم رجل وزارها إسرائيل بنجمين نتنياهو إن أو دقال قليي دادكيسي أغو بدنانا قاركود لغهيشتو دولكا فلسطينيين تأي غزا أقبارات كاسا داواتينا ساحب يالوحي هايين وركي يقدم بيسو مالذي عالمك تلفشن كرئيس أيادنا كداوونيسي.